Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan wadaago inaan kaas postigo nala wadaago dhammaanteen oo qoraal ah inaan cod ahaan iminkan igu akhriyo. Maadaama dadka badankooda aan akhriska jeclayn oo yara dheer yahayna marka inaan ni akhriyo iyo wuxuu nuxurkiisa ni sheego ayaanan kala garanayn. Marka bal insha Allah waan ni akhriyo inaan nuxurkiisa ni sheego. Misan nuxurkiisa ni sheega kadibna iniga akhrisan doona cidda u baahan. Ni akhriya may okay. Waxaan qoraalkan kaga hadli doonaa qayb ka mid ah taariikhda shirkadda Ethiopian Airlines iyo dhaqaalaha 5 sano ee ugu dambeeyay. Waxaa tixraac inoo noqon doona qayb ka mid ah financial report-kii shirkadda ee dhowrkii sano ee ugu dambeeyay iyo fact sheet-keedii 2019. Waxa kale oo isna aynu reference ka dhigan doonaa research-ga laga diyaariyay 2019 AFF. Qoraalkan si aanu inoogu dheeraan aad ayaan u soo koobay ee ciddii isagoo faahfaahsan rabta ha raacdo lifaaqyada tixraaca. Wixii aan ka tegay ama aan khaldanay ciddii aqoon u leh ha inoo saxdo. Waxaa la aasaasay shirkadda Ethiopian Airlines taariikhdu markay ahayd December 1945. Waxa ay jirtaa muddo gaaraysa 78 sano. Waxa ay shaqada si toos ah u bilowday 8 Abriil 1946. Waxa uu fadhiisinkeeda guud yahay Addis Ababa. Iminka waa shirkadda ugu weyn Afrika ugu wax soo saarka badan. 2011 waxa ay ka mid noqotay Star Alliance. Waa shirkad ay ku buhoobeen diyaaradaha dunidu. Waxa iminka ku jira 26 xubnood. Waxa ay ku guuleysatay abaalmarino badan. Waxa ayna iminka gaarayaan diyaaradaha ay leedahay 118 diyaaradood iyada oo noqotay diyaaradda Afrika ugu weyn uguna wax soo saarka badan. Waxaa ka mid ah maamulkeeda iska taagna magacyadu way aadayeen taa qofka ugu koobaad Mr. Chirma weeyaan Mr. Mesfin Tasu waa CEO khalaas kuwaas weeyaan magacyadu wax naga magalin sanadkii 2020 oo laga soo kabanayay caabuqii COVID-19 waxa ay shirkaddu gaadhay cargo dhan 750,000 oo tan. Rakaabka ay qaadayna waxa uu gaarayay amba ku dhawaaday 9 milyan oo qof. Aynu u nimaadno warbixinta dhaqaale ee 5 sano ee u dambeeyay ee shirkadda Ethiopian Airlines marka laga soo bilaabo 2018 ilaa 2022. Waxa ayna weli soo saarin report-kii ugu dambeeyay ee 2023 ilaa 2024 oo soo bixi doona 30 June ee sanadkan 2024. Dhinaca faa'iidada iyo khasaaraha waxa ay faa'iidada shirkaddu sanadkii 2017 ilaa 2018 gaadhay 12 bilyan 627 milyan 942 692 bir una dhiganta 224 milyan 590,889 dollar iyo 30 senti. Halka isla sanadkii ku xigayna ee ahaa 2018 ilaa 2019 ay faa'iidada shirkaddu noqotay 9 bilyan 633 milyan 240,780 bir oo dhiganta 170 milyan 759,034 dollar iyo sentiyada kale. Halkaas waxaa ka soo baxday in faa'iidada shirkaddu hoos u dhacday 23%. Marka la eego faa'iidada sanadkii ka horeeyay sanadkii 2019 ilaa 2020 shirkadda faa'iidadeedu waxay gaadhay 18 bilyan 760
767 milyan 894,620 bir oo dhiganta 332 milyan 530,278 bay noqonaysaa. taas oo cadeynaysa in shirkadu boqolkiiba 48.6 ay faa'iidadeedu kor u kacay marka loo eego sanadkii ka horeeyay 2018 ilaa 2019. sidoo kale sanadka 2020 ilaa 2021 shirkadda faa'iidadeedu waxay gaaraysay 38 bilyan 970 milyan 981,662 bir oo u dhiganta 690 milyan 714,977 dollar iyo 76 senti. waxa ay taasina ina tusaysaa in shirkadu boqolkiiba 51.85 ay faa'iidadeedii kor u qaaday marka loo eego sanadkii ka horeeyay. sanadkii ugu dambeeyay ee 2020 ilaa 2022 waxay faa'iidada shirkadu gaadhay 69 bilyan 701 milyan 994,441 bir una dhigmata 1 bilyan 235 milyan 150,675 senti oo dollar. waxa ayna tani inoo cadeynaysaa in shirkadu faa'iidadeedu kor u qaaday 44.07 boqolkiiba. sawirka hoose wuxuuna ina tusayaa xiriirka ka dhexeeya waqtiga iyo faa'iidada. 2 dhinaca isleeka shirkadda. dhinacan waxa aynu diiradda ku saaraynaa isleeka xisaabeedka ee shirkadda. waxa aynu soo qaadanaynaa 5 sano ee ugu dambeeyay. haddaba waxa aynu u kala qaybin doonaa qaybtan 3 qaybood: kaashka ay shirkadu haysato, deymaha lagu leeyahay iyo solvency ratio-ga. kaashka lagu leeyahay waxna akhrin maayo halkaas winika gaarka akhrista waxaan aragnaa inay ugu badan tahay 2020 ilaa 2022 lacagta shirkadda 2018 ilaa 2019 ugu yar tahay. solvency ratio B qaybtan waxaanu ku eeginaa raashiyada oo ah awoodda shirkadu iskaga bixinayso deymaha lagu leeyahay. wax kale oo xisaabtan ina tusaysaa muuqaalka xisaabeedka ee shirkadda. jaantuska qaybtan waxaad ku arki doontaa sawirada hoose. sida jaantusku ina tusinayso shirkadu waxa ay sanadkii 2018 ilaa 2019 la tacaalaysay deymaha lagu leeyahay oo ka badan hantideeda. halka marka la soo gaaray sanadkii 2020 ay shirkadu kobcisay hantideeda oo ay raashiyadii ku soo celisay +1 oo ina tusinaysa in shirkadu kor u kac samaysay sanad xisaabeedkii u dambeeyay ee 2020 ilaa 2022. waxa mar kale badatay deyntii shirkadda lagu lahaa iyadoo raashiyadii ku soo celisay ka hooseysa 1 oo ina tusinaysa in qayb dhismeedkeeda xisaabeed ee shirkadda ay deyntu ku badan tahay. qaybtan deynta shirkadda lagu leeyahay waxaad ka arki doontaa iyadoo faahfaahsan sawirka hoose qaab dhismeedka shirkadda ee sanad xisaabeedka 2020 ilaa 2022. asadku waxa weeyaan 10 bilyan 229 milyan 850,655 dollar. deynta lagu leeyahay isagna waxa weeyaan 6 bilyan weeyaan. sidoo kale equity-gu waxa weeyaan 4 bilyan weeyaan. inta kale wax si akhrin maayo. sida aynu u jeedno qaab dhismeedkeeda shirkadda boqolkiiba 59 boqolkiiba 60 yacni waa deyn lagu leeyahay. shaxda qaybtan waxaad ka arki kartaa sawirka hoose.
haddaba intaan su'aalahan inaan na weydiiyey aanan usoo noqon agamin doonaya naga tuso waa ka profetka faa'iidada shirkadda weeyaan sanadlaha ahaa waa kan 5 sano ugu dambeeyay waa kan faa'iidadeedu way korodhay 5 sano ugu dambeeyay laakiin maxay kaga jirtaa deentuna way la korodhay tan waa lacagta waa tan deentu deentuna way la korodhay faa'iidaduna way korodhay sawirkan ugu dambeeya halkan balance structure-ka wad arkaysaa deenta badan deenta 160 shirkadda saas ay tahay inanka su'aaluhu na weydiiyaan soo noqono haddaba waxa mudan in la isweydiiyo su'aalahan hoose kow saami laga helayo shirkad qaab dhismeedkeeda yahay midkan soo aragnay in bad 20 nanometer gaaraysa lagu bedesho ma tahay go'aan sax ah haddii shirkaddan dhaqaale xumo soo wajaho ama faa'iidadeedu hoos u dhacdo si la mid ah sanad xisaabeedkii 2018 ilaa 2019 maxaa inoo xal ah isticmaalka Itoobiya isticmaal jirtay dekeda berbera may joojinaysaa mise labada dekedood way isticmaalaysaa 4 xoolihii laga keeni jiray deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ee ka dhoofi jiray dekeda berbera ma dekeda cusub baa loo soo wareejinayaa mise tii berbera bay ka dhoofayaan 5 saamiga leenaga iibiyay shirkadda Ethiopian Airlines 30% ama 25% ma inoogu filan tahay oo ma yahay go'aankeedu mid sax ah